السلام عليكم مقعيقو وفارح بله وادكم مهدسنتهين بلانتا آد أساميستين تلالكا كنا سودو وادا حرونتا كلامادا لومن فيلد سلوه بيو إن بوقشادا دو نقطو ميد سهلان أو نباد waxaan idin tusin doonaa waxaad filan karto marka aad timaado bartan hubi inaad la timaado waxyaabaha soo socda ballanta insurance looma baahna haddii aanad haysan sawir aqoonsi wali waxaad ku heli kartaa talaalka lacag la'aan barkin lacag la'aan wuxuu diyaar kugu yahay garaashka xarunta Lumen Field waxaan idinkula talinaynaa inaad ku hagaya gelisaan Lumen Field Event Center garaashku wuxuu ku dhinac yaalaa Royal Brabham Way South kasoo horjeedka T-Mobile Park marka aad ka imaanayso I5 fadlan raac calaamadaha ku jahaynaya garoonka Century Link markaad gaarigaaga dhigato raac calaamadaha yaala garaashka oo ku tilmaamaya goobta haddii aad ku imaanayso gaadiidka dadweynaha ama lugayn fadlan isticmaal albaabka weyn ee ku geynaya goobta talaalka bulshada ee u dhow isgoyska waddada Royal Brabham Way South iyo Occidental Avenue South tareenka fudud waa lacag la'aan haddii aad u imaanayso talaalka waxaana kugula talinaynaa inaad ugu degto Staga Stadium Station si aad u hubiso in booqashadaadu tahay mid sahlan oo nabad waxaan ku tusin doonaa waxa aad filan karto marka aad timaado goobta haddii aad u baahan tahay inaad socodka lagu sahlo luuqadda iyo ama aad u baahan tahay adeega turjumaannimada dadka maqalka ka culus ee ASL fadlan la socodsii mid ka mid ee volunteernadeenna hubi inaad raadiso volunteerada ku labisan jaakadda buuniga marka aad timaado qof kasta wuxuu u baahan doonaa inuu xirto maaski si uu u galo Lumen waxaad sidoo kale arki doontaa boorar ay ku qoran yihiin su'aalo caafimaad oo la dhigay dhammaan meelaha laga soo galo una baahan inaad eegto soo dhawee ayaa goobta joogi doono si uu kaaga maqlo hadal xaqiijinaya inaad lahayn calaamadaha ama dhawaan aadan la kulmin qof qaba COVID-19 tani waxay ay damaanad qaadaysaa caafimaadka iyo badqabka bukaanadeenna martida volunteerada iyo shaqaalaha goobta jooga soo dhaweeyaashu waxay ka caawin doonaan xaqiijinta ballantaada fadlan koodka ballantaada diyaarso haddii aadan haysan koodka ballantaada fadlan sheeg magacaaga iyo taariikhda aad dhalatay inta aadan gudaha gelin waxaad sii mari doontaa baaris amniga boorsada la imow oo keliya waxyaabaha muhiimka si aad u hubsato inaan gelitaanka lagu diidin ha keenin boorso weyn ama boorsada dhabarka cunto cabitaan iyo hub looma ogola gudaha xarunta kulamada fadlan safka gal oo sug in volunteerada ku hagaan waxaad geli doontaa safka hubinta gelista iyo talaalka xusuusin waxaa lagaaga baahan yahay inaad xirato maaskigaaga iyo inaad dhowrto kala fogaanshaha bulshada wakhtiga ballanta lagu jiro oo dhan fadlan diyaarso caddaynta ballantaada haddii aad haysanna hubi in aqoonsiga masawirkaaga photo ID diyaar yahay inaad tusiso magacaaga aad bixin doontaa waxaa loo baahan yahay inuu yahay mid waafaqsan magaca wakhtiga ballanta aqoonsi masawir leh looma baahna waana lagu aqbali karaa haddii aadan haysan hel talaalkaaga talaalka waxaa samayn doona mid ka mid hay'adaha caafimaadka ee bahwadaaga nala fadlan kor u laabo gacanta shaarka aad doonayso in laga talaalo waxaad heli doontaa sharooto haddii aad weydiisato waxaa lagu siin doonaa warar ku saabsan talaalka hadda lagu siinayo waxaad ku heli doontaa isla warbixintaasi email si electronic warbixintani waxay diyaar ku yihiin luuqado badan ku naso goobta korjoogtada kursi kaga fariiso goobta korjoogista saacadahana ku muddayso 15 daqiiqo haddaad weligaa ka dareento falcelin xooggan talaalka fadlan sug 30 daqiiqo kalendar xusuusin ku qoro talaalkaaga labaad haddii kan yahay talaalkaaga koobaad hubi
inaad xusuusin ku qorato kalendarkaaga si aadan u iloobin tallaalkaaga labaad. Sida ugu saamayn wanaagsan ee naftaada kaga difaaci karto COVID-19 waa inaad si buuxda u qaadato tallaalada. waad ku mahadsan tahay inaad naftaada iyo badbaadada bulshada ilaaliso adigoo qaadanaya tallaalka.